Halgan caalami ah iyo kacdoon joogto ah oo aan ku koobnayn suuhdin iyo isir gaar ah ayaa lagu yaqaanay. Magaciisa saxdeena ee aabihii u bixiyey ee ugu walqalayna waa Maxamed Faarax Dalwar. Maxamed Cali Faarax waa imaka. Umadana waxaan asaasi u taqaanaa. Waay. Maxamed Cali bay u taqaanaa. Waa. Marka weyn la isweydiiyey Maxamed Cali muxuu ahaa? Kuma aha. Way naga sir badnaaya. Adigu markaa la kala yaacay, Maxamed Cali wuu baxay, carabuhu u baxay, Liibiya ku dambeeyey. Liibiya isagoo jooga oo shirkad Talyaani u shaqeeya oo Green Operator ah ayaa la damcay. ayuu damca wuxuu waxaan jecla waxaan doonayay inaan Mozambiq iyo Angola iyo berigay heesahaas ila waalaye iyo waxaan doonayay buu South Africa ay baysha tago jabhadaha ku biiro gool hayd kibaan tagnay way roobsay tuulo hudis oo kala ah oo buurta uga sareysay oo buurtii nimo bani kale ku eegaydayo tuuladeeday laba gaari oo TV imaadeen bay fitr iyo fatir u qaadeen oo oday ramiran oo yaalaam iyo wadada dhexdeeda saaw jeefo Taahir iyo Maxamed Cali bay waxaan ka eegayna waa ku waa shakhsiga jeerkani diirada aanu ku saari doono jiraalkiisa taariikheed barnaamijka Waaye Joog kaasoo sir iyo gundheeri ku caanahaa geesinimo xirfadda dagaalka iyo hoodada guusha ayaa lagu majeeran jiray Maxamed Cali Ilaahay nin uu soo diray markaa dadkii oo badbaadiyey buu ahaa halgankiina dhul badan buu ka soo dagaalamay waxaan xasuustaa 1987 sideetan nin oo waxla ayuu ka soo kaxaystay meesha daalaca la yiraahdo iyo maayare uu soo lugaysiiyey xirkan xagga uu kici waa la yiraahdo gurayoodeed ayuu keenay gaadiid ma wato rasaaska loo saayida ma wataan shan cashuubartaa ku dagaalamay waa buddigihii halgankii hubaysnaa ee dib u xoreynta iyo jiheeyihii akhlaaqeed ee loolanka ama dadka la isugu keenayey allahuna xusay Maxamed Cali oo meelahay fadhiisteen weeye annaga waxaan isbaranay wax weyn la ii geeyey markaa dhakhtarnimada waxaa lasoo sheego halkan hadii laga gudoominayo ama saraakiisha ha noqdaan ayaa la halaa ayaa tegaya hawsha markaa waxaa aska ciidankii wuu joogaa laakiin dhakhtar bay u baahan yihiin la joogaa markaasaan anagu isbaranay halkan gurigan ay ahayd meesha markaa saali ninkana ku raacaya dad baa tag la doonayay saasay arrinku ahaa toddoba xalqadood iyo toddoba wii kaga bogo taariikhda halgamaa Maxamed Cali oy soo warinayaan asxaabtiisii halganka ee ka ag dhowaa isu fiican saaxiib podcast sama ma sha Allah saax ma hadku shubtay waxa ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa